الحمد لله رب العالمين وصلى على سيدنا محمد وعلى صحبه وسلم إنا لله وإنا إليه راجعون إن مركو هرو هرو هل كان إن مر لبعض أوجو تعسي مر سدحات إن شعبك سوماليات شعبك تركي كان ولا لنا هاي دات كي كجوري شلة دعاء كل دعاء وأد وفول حمد إكس كنترول دات كسبحان الله وكبر يا وحن الله يعني ومشي وكشي هيدين إن جنة فردوس الله كورابيو إن سيدوك على إنتر داب عدي ayagu horeysay inta maanta la qaadin Ilaahay ee oo caafimaad qabo dadkooda ku soo celiye inta hartana haduu Ilaahay yiraahdo oo wadanka lagu daaweyn doono qaar ka mid ah ayagana waxaan rajaynayaa Ilaahay caafiyo in waxaan rabaa halka inaan ka saxo in Teres Dawson ay gudoomiyaha uu sheegay 16 in safiirkan uu sheegay 18 marka dadka la qaado waa 16 safiirka uu eragas qalday waa ka 16 qof meesha ugu dambeeyay dadka la qaaday in waxa kala jirto haduu Ilaahay yiraahdo dhaqaatiir halkaan noo yimaadeen Turki ah qaar diyaarad ay ku noqdeen qaarna ila 19 halkaan ay ku hareen ee daawooyinkii ayagoo dadka fudud dhaawacyadooda halkaan ku daaweyn doono in dawladda Soomaaliya mar qaar kood waxa la doorbidaa in dadka labada qof oo hadda dhaawaciisa fudud dhaqtarka Turkiga oo halkaas joogin uu meesha noogu yimid ay joogi doonaan daawooyinkan ay wataan in sidoo kale haddii Ilaahay raadi Britain waxa iman doona dawladda walaalnahay ee Qatar ayagana Ilaahay duuraha yiro diyaarad soo dir doonta in dadka kala dhaabaca haray oo ayagana darna insha Allah bariyan diri doona biidina kariim waxaan rabaa halkaan ummada Soomaaliyeed inaan ugu soo gudbiyo dawladda federaalka iyo dawladda goboleedyada mana salin markuu dhibka dhici la hadda sidoo kale saxaafadda inay kan sida soo jeedin sida u tabanaysiin waad ka mahadcelinayna waxaan Ilaahay ka baryayna in dacidan in mardam nagu soo noqonin waana mahaystiina assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.